biyo markay yimaadaan waxa zarcan la baxnay aan abuuranay iyo wixii dhul noo yaalayba biyaha calaf u yeeshay adeeg bulsho iyo adeeg horumarineed toona kama hirgelayaan meel sanadkii mar ay biyuhu jirayaan cimilada adduunka oo xumaatay waxay sababtay abaaro dhasha xilliyada diraacda iyo daadad ama fatahaado dhasha xilli roobaadka taasi oo saameyn weyn ku keensata shacabka ku nool geeska Afrika oo deegaankeenu ka mid yahay bilowgii xukuumadda waxyaabaha ay qorshaha u qaadatay waxaa ka mid ahaa yareynta saameynta dhibaatooyinka dabiiciga ah halkana waa degmada Mustaxiil 3 November 2019 bulshada Mustaxiil oo qarniyo badan xilli roobaadka dhibaato baan kala kulmi jirtay sanadkaasina waxa uu la mid ahaa xilli roobaadyadii hore oo ay magaalada ka qixi jireen waxaana sanadkaasi 2019 bishii November 3 uu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar booqday degmada Mustaxiil oo xilligaasi fatahaaduhu saameeyeen taasi oo ay ka dhacday dhimasho iyo khasaare kale oo badan odayaasha degmada ayaana madaxweynaha ka codsaday in laga caawiyo sidii loogu soo rari lahaa magaalada cusub ee Mustaqiim 80 sano jira aniga cimrigayga waa 80 sano 80 sano wanaan in yaroon dawladda Itoobiya u shaqeynayay mooyaane inta kale waxaan ku noolaa degmada Mustaxiil sidaa daraadeed maalin sano kasta biyo markay yimaadaan waxa zarcan la baxnay aan abuuranay iyo wixii dhul noo yaalayba biyaha calaf u yeeshay madaxweyne Mustafa ayaa xilligaasi sheegay in xukuumad ahaan ay qorshe u qaadanayaan sidii magaaladan cusub loogu soo rari lahaa bulshada Mustaxiil adeeg bulsho iyo adeeg horumarineed toona kama hirgelayaan meel sanadkii mar ay biyuhu jirayaan marka waa in fikirkii oo ka duwan la keeno oo ah in meel biyo aynu soo gaaraynin dadku ay yimaadaan meeshaasna wixii adeeg ay u baahan yihiin la keeno wacyigelin iyo dadaalo dheer oo xukuumaddu samaysay waxaa bulshada lagu qanciyay inay soo degaan halkan oo ah goobta loogu talagalay in ay kaga raystaan dhibaatooyinka iyo fatahaadaha webiga Shabeelle ee ay dariska la noqdeen xilli roobaadka maantana waxay kaga badbaadeen dhibkaasi oo dhan dayrtan guud ahaan dhulka Soomaalida waxaa ka daaya roobab mahiigaan deegaankeenana meelaha ay daadadkani saameeyeen waxaa ka mid ah degmooyinka Doolacado, Jarati iyo Qalaafo oo xukuumaddu markiiba si dhaqso badan go'aan uga soo saartay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa shir gudoomiyay kulan degdeg oo looga hadlayay xaaladda fatahaadaha biyaha roobka oo saameeyay qaar ka mid ah degmooyinka deegaanka madaxweynaha ayaana ku amray xafiisyada qusayso in sida ugu degdega badan bulshada loo gaarsiiyo adeegyada muhiimka ah sida caafimaadka iyo agabka kale ee laga maarmaanka u ah gobolada ugu daran ee fatahaadaha biyaha roobku saameeyeen waa gobolada Liibaan, Nafeer iyo Shabeelle wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo ayaana markiiba gaaray goboladan socdaalkana waxaa garab socday gargaaro ay wado xukuumadda iyo hay'adaha ka howlgala deegaanka oo la gaarsiiyay degmooyinka ay fatahaaduhu saameeyeen
madaxweyne Mustafa ayaana socdaalkii uu kaga soo laabtay goboladan kadib waxa uu yidhi waxaan ka soo laabtay kormeer aan ku tagay 3 gobol ee koonfureed ee deegaanka Soomaalida ee ay fatahaadaha webigu saameeyeen ee Liibaan, Afdheer iyo Shabeelle. xukuumadda iyo hay'adaha ay quseysay ee dowladda federaalku waxay ilaa hadda qabteen howlo badan oo lagu sanatay bixiyay dadkii halista ugu badan ku jiray, waxaana socda gurmad dhanka raashinka ah, daawooyinka iyo agabka iyo gogosha kala duwan ee ay u baahan yihiin dadka ka barakacay guryahooda. waxaana ilaa iyo maanta howlgalay kooxo isku dhafa oo ka shaqayn doona sidii loo dayactir lahaa jidadka go'ay. waxaa kale oo howlgal bilaabi doona diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ka qayb qaadan doona daadguraynta dadka meelaha miyiga ah ee ku go'doonsan. waxaa iyana ilaa iyo maanta howlgalay kooxo isku dhafa oo ka shaqayn doona sidii loo dayactiri lahaa jidadka go'ay. waxaa kale oo howlgal bilaabi doona diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ka qayb qaadan doona daadguraynta dadka meelaha miyiga ah ku go'doomaya, isla markaasina wixii degdeg ah ee loo baahan yahay gaarsiin doona meelaha looga baahdo. waxaa horay xarumo cayiman sida goday oo kale loogu sii diyaariyey raashin iyo agabka guryaha, waxaana magaalada Doolacado, Jarati iyo Qalaafo ku sugan guddiyo heer deegaan ah oo ka jawaabi doona baahiyaha degdega ee shacabka. mustaqbalkana xal waara waxaa noqon doona in dib loo eego qaabka dadka ay u degan yihiin webiyada dushooda iyo in la sameeyo daadleexin meelaha ay dadku ku badan yihiin. waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba shacabka ka qayb qaatay taakulaynta iyo martigelinta walaalahooda daadashu barakiciyeen. waxaa kaloo aan aad ugu mahadcelinayaa ciidanka booliska deegaanka iyo ciidanka qaranka oo kaalin weyn ka qaatay badbaadinta dadka saacadihii ugu horreeyay ee ay dhibaatadu dhacday, ilaa iyo haddana ku guda jira howlaha samata bixinta dadka fatahaaduhu saameeyeen. hay-adaha ka howlgala deegaanka ayaa loogu yeedhay kulan degdega oo lagu baaqay in ay dardargeliyaan caawimaadaha ay gaarsiinayaan bulshada ay fatahaaduhu saameeyeen, kaasi oo uu hogaaminayay wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Dr. Xuseen Xaashi. dadaalada xoogan ee xukuumaddu sameysay waxay yareysay khasaarihii badnaa ee ka dhalan lahaa daadadka iyo fatahaadaha webiga. maacuunta, daawooyinka, raashinka iyo agab kala duwan ee guryaha ayaa si dhaqso badan shacabka loo gaarsiiyey.